السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هدية والد أتاهي هويا أبو مكور هاي سامر حلدوينك عنقاغو ومرا أما قبدا هذي أما ويلكاغو أو حد كودشتي أما عنقا حد سندوين كوجرو مر حلدوينك إيو كورين كيسي مكور هاي سامر حد بحال كاني وحانين كلو وداغا يا ما عرقتي أن مر حلدوينك عنقو مركو ودشتا إلا إيو مركو وغارو لحسنا إلا إيو سندوين وكغاراي مر حلدوينكو سو مرا مسكحيين جير أهان waxa loo yaqaan milestone-ka ama development-ka oo cunuga ah wax loo yaqaan ayaan halkan in kula wadaagayaa marxaladda koowaad waxa waa cunuga markuu dhasho maxaa uu maraa halkan waxa loo yaqaan waxa halka bilood ka soo bilaabato cunuga markuu dhasho ilaa iyo halka bilood uu ka gaarayo waxa loo yaqaan infancy stage sidaas ah infant stage waa maxay waa bisha maalinta koowaad ilaa iyo bisha uu ka gaarayo cunuga waxaa lagaaga baahan yahay hooyo ahaan ama aabo ahaan in aad cunugaaga aad ku ogaatid ayaa ah kow cunugii waxa uu isku dayayaa inuu ogaado agaarkiisa maaragtay hooyadii wajigeeda maaragtay dadkii asaga ku hareersanaa in uu barto barashada ama waxa loo yaqaano maaragtay and knowing the faces of the maragti the parent dadka asay ku heerarsan inuu ogaado sidoo kale cunuga waxa uu isku dayayaa ilaahay wuxuu ku dhalinayaa in maragti marka uu barta xaalkani oo dadka asaga ku heerarsanay hooyadiisa uu aqoonsado maragti waxa uu isku dayayaa in uu ilaahay uu ku sharfo maragti in uu siiyo wax loo yaqaan motor skills motor skills waxa waa waxa maskaxda la xariiro sida maragti second reflex ka second reflex waxa waa cunuga sidoo oo maaragtay naas qaadashada sidoo caanaha hooyadiis uga helaayo maaragtay moral reflex reflexyal badan baa jira oo kala duwan oo maaragtay cunuga markii hooyadiis arka ama shiirka hooyadiis uu maaragtay uu shiiriyo in uu dareemayo in qofkani hooyadiis ay tahay intaas oo idil buu dareemayaa marka stagekani wax badan oo cunuga uu barnaayo ma jirto oo korriinkiisii dhankaasii weightkiisii miisaankiisina waxaa waayo miisaankii ku dhashtay ilaa iyo maaragtay ilaa iyo hal bil uu ka gaaraayo wax miisaan badan uu ku darsamaayo zaaidna ma jiraan stage ka labaad waxaa waaye stage ka loo yaqaano baby development-ka waxaa waayo stagekani marxaladani waxaa waayo cunugii waxaa u dhexeeyaa bish koowaad markay usoo dhammaatay ilaa iyo sanad uu ka gaaraay baby development-ka marka maxaa uu ka kooban yahay ama aaba ahaan ama hooyo ahaan maxaa laga rabaa inaad ogaatid cunugani hooyadiisii waalidkiisi wuu garanayaa caadi aqoonsinimadii oo hooyadiisii maaragtay oo aabihiisi ogaanayo wuu garanaa midda labaad waxaa waayo oo marxaladani la jirto ama stagekani maaragtay kamid ah waxaa waaye waxa loo yaqaano cunugii wax walbo agaarkiisi yaala afka buu gashanaya arrinta saddexaad oo marxaladani ka kooban waxaa waaye cunugii waqtigii uu fadhiga buu gaarayaa 7 bilood 8 bilood markii la gaaro waqtiga fadhiga buu gaarayaa sidoo kale cunugii maskaxiyan marxaladda sheyga afraad ayaa ah cunugii maskaxiyan wuu grogres mayaa jirkiisii miisaankiisii sidoo kale wuu ku darsamaa marxaladda saddexaad ama stageka saddexaad ayaa ah toddler development-ka wuxuu dhexeeyaa 1 sano ilaa iyo 3 sano halkani cunuga waxa uu marayaa maaragtay waxaa ku darsamaya maskaxiyan fahamkiisu wuu ku darsamayaa agaarkiisii bulshadii dhaqankii wixii uu idil cunugii social development-kiisii kulli way grogres mayaan way ku darsamayaan marxaladani waxaa kaloo la jiro cunugii waxa uu ogaanayaa waqtiyaasha kala duwan oo maalinta ah waqtiga habeenka waqtiga maalinta ah understanding-kiisi maaragtay fahamkiisina wuu ku darsamaya sidoo kale hooyo ahaan ama aaba ahaan maxaa lagaaga baahan yahay marka kow waa inaad cunugii aad u provide gareysid aad siisid cunugii aad maaragtay aad kula dadaashid dhanka fahamkiisa luuqad uu fahmaayo waa inaad kula hadashid luuqadda hooyo ama luuqadda soomaaliga ah waa inaad cunugii aad bartid aad kula hadashid oo mar walba sidii cunugii hadhow dambe oo luuqaduu fahmayn ay noqonin cunuga waqtigani uu ku jiro waxa waaye waqti oo lagaaga baahan yahay in aad cunugii maskaxiyan aad dhistid marxaladda afraad ayaa ah preschooler development-ka ama wax loo yaqaano cunugii waqtigii uu waxbarashada uu soo gaaray waqtigani waxa waaye waxay u dhexeysaa 3 sano ilaa 5 sano waa waqtigii ilmaha dugsiga qur-aanka maaragtay iskoolka la geynayay waqtigani ilmaha waxay soo galayaan maskaxdoodii way maaragtay marxaladani maskaxdoodii way ku darsamaysaa zaa'id fahamkoodii la bijbaar buu noqonayaa waqtigani hooyo ahaan ama aaba ahaan waxaa lagaaga baahan yahay cunugaaga inaad support badan aad u diyaar aad siisid maaragtay aad
cunugaaga aad caawisid, zaa'id aad u caawisid, because waa waqtigii uu hooyo iyo aabbo u baahanay. Waqtigani sidoo kale cunugu waxa uu soo galayaa fahamkiisan uu ku darsamayaa agagaarka nolosha, wixii ka socdo idalna way fahmaan. Cunugu waqtigani wuxuu u baahan yahay in waqti badan hooyada iyo aabbaha ay siiyaan cunuga, ay la hadlaan maskaxiyan. Maaragtay cunuga dhibaato marxaladaha iskuulka aad la socotid, maaragtay xaaladda iskuulka aad la socotid. Sidoo kale waa in aad time badan aad cunugaaga aad gelisid, aad maaragtay waqti badan aad siisid. Marxaladda shanaad ayaa ah cunuga wuxuu soo galayaa school age development-ka. School age-ka development-ka waxaa waaye waqtigii uu iskuulkii toddlernimadii uu ka soo baxay, maaragtay uu soo galay pre-schoolka, uu soo galay waxa uu hadda soo galay waqtigii waxbarashada saxda. Cunuga waqtigan wuxuu u dhexayn karaa 6 sano ilaa 12 sano. Marka waqtigan maxaa lagaga baahan yahay hooyo ama aabba haddaa tahay? Kow waa inaad cunugii aad maaragtay aad ku dadaashid maskaxdiisa sidii ay ku kori lahayd maskaxdiisa, stresska laga yareeyo, maaragtay iskuulkii looga dadaala, dugsigii looga dadaala. Sidoo kale cunugii waqtigan wuxuu noqonayaa cunug independent ah, asaga isku filan, isku filnaashinimo buu tusinayaa maaragtay. Sidoo kale waxa uu yeelanayaa asxaab badan waqtigan, asxaab badan buu yeelanayaa. Sidoo kale energy-giisna wuxuu rabaa maanta idil inuu dheelo. Sidoo kale preschool development-ka marxaladda afraad, stage-ka afraad aan soo sheegin, waa sida cunugu waxa uu rabaa energy badan maaragtay. Energy-giisi energy badan buu leeyahay, awood badan buu leeyahay, waxa waaye inuu ciyaaro buu u baahan yahay maanta oo idil. Marka marxaladooyinkan way isdaba xigaan maanta waqti ka waqti, laakiin waxaa laga rabaa hooyo ama aabba haddaa tahay cunugaadi marxaladda uu ku sugan yahay inaad ogaatid, ama stage-ku uu marihayo waa inaad ogaatid. Midda koowaad ayaa ah waqti walba cunugaaga time gaar ah si oo maaragtay time ku filan, waqti ku filan geli. Waxaa soo gaarnay gabagabadii kulanka barnaamijka. Fadlan waxaan idiin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.